وزيرك وزارة الدستور كدولة فدرة كصومالية عبد الرحمن حوش جبريل أي وحا وغرتقي بارلمان كدولة فدرة كصومالية وحا ونقاعد صدي إن أي عفيان والبحين أمور تاسيل حريرتا مركلا وحا ينوسو كوبيسا حمد أوكر حسن حمد دول kalfadhiga baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa hortagay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jibriil oo maalmihii ugu dambeeyay khilaafyo uu soo kala dhexgalay isaga iyo xildhibaanada golaha shacabka waxaana maanta wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu baarlamaanka hortiisa ka codsaday in ay cafiyaan isla markaana mar waliba uu heegan u yahay dowladnimada inaad aada uga xumahay in hadalkii aan dunida kay ku soo booray inuu heerkan negasiyada aada uga xumahay haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas negasiyanayo kusoo ku soo booray beerwada wax xumaana aa qof ugala joogana ma jiro waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu xaq u haysa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay-ado ugu sarreysa ugu fiican asaasi u ah hay-adaha kala dowliga qof aaminsan waxaan ahaa anigu dowladnimo dowladnimo kusoo kalay walaalay waxaa la dhihi lahaa xoogaa haddii hadalada aan qoray xaaf qaabkiin idin gaarto inaad raali kala dhuntaan ujeedadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka ugu dhufo baarlamaanka asagaa laygu dhaaliyay asagaa institutionka lagu dhaaliyay marka waxaad baryaa taas inaad ka qaadataan waxaan idiin dola qaadayaa inaan wada shaqeynay shaqadoodaan ka dhexeysay xildhibaanmaha salaad oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kana mid ahaa xildhibaanadii mooshinka ka waday wasiirka ayaa waxa uu xildhibaanada ka codsaday in ay cafiyaan isla markaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya looga baahan yahay marka looga yeero baarlamaanka hortiisa in ay yimaadaan wasiirkana la cafiyo sidii uu codsaday baryayna weliba arrintiisa ku jirtay hadda kadibna golaha shacabka iyo go-aamadiisa wasiirada waxaan wadinaynaa inay waxa dhibaan ugu dambeen gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu isagana baarlamaanka hortiisa ka codsaday in la cafiyo waxaana dhammaan xildhibaanadii kasoo xaadirtay kulankani ay sheegeen in ay cafiyeen waxaa la yidhahdaa qodanayaal makafi ilaahay waayemakafa alla waaye wasiirku waa sheegay waa makafi karaa dhahaad yii marka bani aadam waanahay xeer waa leenahay dastuur waa leenahay dhaqan soomaaliyeed waa leenahay qofkii ku yimaadaa dhahaa ku yidhahdaa de waxaan codsanayaa marka dhammaantiina ogoshihii in wasiirka saa lagu cafiyo arrintaas dhigiya ay noqoto masuul saxdeen imisaa diidan walaalyaaaaamarka waxaan u qaadanayaa in golaha wada qobol uu ku ogolaaday wax diidan aan jirin marka cabsan oo jira wasiirku fasaxaya dhigiya loo qorayo intaasay ku dhantahay Xamdi Abuukar Xasan, Afrika Cable TV, Johar.